Guddiga Doorashooyinka Heer Federaal oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa kulamo kala duwan ka wada halkaas, iyagoo kulamo dhowr saacadood socday la qaatay Guddiga Amniga Doorashooyinka Maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Kulan iyo kormeer kadib, Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamow, Cabdi Dheere Taliyaha Ciidanka Booliska Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xafiiska Guddiga Amniga kula hadlay warbaahinta. Waxuuna sheegay in ka amni ahaan ay diyaar u yihiin sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo marnay saldhigga booliiska hoolalkii. Halkan waxa waaye hoolalkii lagu dooranayay labaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddiga joog oo fadhigu ah waaye. Wadana guddoomiye soo dhowaad Baydhabo ku soo dhowaada. Baydhabo doorasho u diyaar garowday ku soo dhawaada. Baydhabo waxa u diyaar garowday intaasoo kuno ergi inay marti geliso u diyaar garowdayna ku soo dhawaada. Annagoo abniga ah aan diyaar garownay diyaar garowgeena oo heer sare ah waad aragteen wixii warbixin ah idanka warbixin ka bixinaya. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Heer Federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa sheegay in si wanaagsan ay isu diyaariyeen Guddiga Doorashooyinka maamulkaasi. Waxuuna u mahadceliyey odayaasha dhaqanka uu sheegay in ay kaalin weyn ka qaateen sugidda amniga iyo hor socodka doorashooyinka. Waxayna sugayaana saa ogtiin waa doorashadii. Waa run annaga hadda xaggayga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaar garowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada yara dhindhiban hadda naga dhammaadaan sida ugu dhaqsaha badan baan doorashada kaliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyaasha booliisku ee kala duwani ay sidaa diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.